بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي وإذن وذ السلامي ظهر نما وناكسن waxaan idin leeyahay waxaan u jeedaa maanteeto dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo halhays ka dhigtay maamul goboleedkoodii iyo kalaamullah inay dhahaan waxaa sareeya maamul goboleedkeena, inay kalaamullah iyo qabiilkeena sareeya inay dhahaan xaqa allaha lagu caabudo ee subxaanahu wa tacaala in ay la simaan qabiilkooda, kabcadii inay la simaan qabiilkooda. War Soomaaliya xageen u soconaa? War ittaqillah dhaha, war ilaahay ka cabsada. Nin reerkiina iyo ilaahay haddaad maanta sintay waa shirki. Waxaan halkaan rabaa inaan dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed ee jalanjiga ka dhiga doona in gabar yar ee maantayto tahay 1 Agosto ee guri ka soo toostay hooyo iyo aabba dhaleen ay tiraahdo maamulka Puntland iyo kitaabka ilaahay maamulka Puntland sareeya. Subxaanallah, wadanka culimo miyayna joogin, caaqiliin miyayna joogin, salaadiin miyayna joogin, dad wax gartaa miyayna joogin, dad ilaahay ka cabsanaya miyayna joogin. War ittaqillah dhaha, war kan sida caaqa u hadli doono oo dhihi doono gabadhaas jalanji gareeyo, war waan kaaga digayaa cawaaqib xumada. Ilaahay ka baq oo maalinta qiyaamo ka baq oo rabbigii ku samaystay ka baq. Kitaabka ilaahay munazalka ah wax lala simi karaa ma jiraan, waa kalaamullah, waa xaq. وحقا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. حتى وحان لسمي كرينين نبيذي يا أنبياذي إلهي واي وحي إلهي أيا فضلي يالي إياغا أو قريالي أدوما إلهي أو شرفي أيي أهايين أو إلهي أو أبو رسيدة عناقو كاليتو، لكن شرف إيا كرامة لهاي مقرتين. وحوي وح إلهي لا لسيمي كره مجرى الله أحد الله الصمد. إلهي مجرته وح لا لسيمي كره ميان لهنا حتى النبي محمد وأدونك وفضل بدنا إياه إسجا وحالي يقول لها لي النبي محمد عليه الصلاة والسلام هو الله، يعني إلهي وأحد وكلجس مركي لليه إلهي إنه سوى حدالين، إلهي إن الله دالين أيام حيتنا لو عدي أو نلاشيك وأنا أجنه أو سيد دقتونيه وأوسن عدنا وحبة كدونين. إلهي ملو الماضي أو مساعد، إلهي ما قاعد جاض أو إسقى حضنا. إلهي وح وما أنت نوجا بهاي مجرته دالين يرد أنا ما أنت سوشيال ميديا انتفرته وح أيضانا كلمة كلامي. ور اتق الله لها، ور إلهي كعب صدا، ور جريه نهلاك أفهم، ور قبل هذا إكسو جيدان iyo dadka ay ka soo jeedaan oo dhalinyaradan akhlaaqda ka luntay ee bila akhlaaqda ee bila diinta dhaqanka iyo diinta soo bara. Mid baa hadda wuxuu ku leeyahay waa runtood, hadda waxa loo yiri ratiga weyn sanqaadkiisu leeyahay. Shalay baa mid idinka dhashay halka wuxuu la soo fariistay kabcada iyo bahalka garowaan jeclahay. lama canaanan lama celinin. maanta gabar yar baa inta timid ay sidii oo kale leedahay, markaas haddana saas loo wareejinaya meel walba ay taala. waxaan idin leeyahay allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada. kalaamullah waxba lama simi doono. maamul goboleedyada ayaguna soo qori doono jooga. waa ogahay Soomaali falfal xumada iskaga dayataan, akhlaaq la'aanta iskaga dayataan, diin la'aanta isku caawisaan. waayo waxa maalin walba ka dhigan maalin walba waxyaabaha qurunka ah ayaa challenge iskaga sameeysan. haddaba kitaabka ilaahay iyo munazalka quraanka kariimka adiga umba jahannaba gacmahaaga dhuxuladaba ku watee horta waxba kama qaadaysid. oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkiisa xifdiyay oo kor yeelay. kalaamullahna waxba uma dhihi kartid ee adiga ayaa dambi isku qoraya oo dambi isku qaadaya. haddaba waxa way ilaahay ku samaystay ka baq maalinta qiyaama ka baq. waxa way wax walba challenge ku sameeyeen, wax walba waxa keenteen maanta waxa ka dhigteen fadara ayaa ka dhigteen. waxa idin la qiimo badnaaday oo waxan fiyuuska ayaa meel daran idinka gala. haddana waxa way arrimihii ilaahay ina faragashataan oo ilaahay wixiina aad u dhacdaan oo aad u dhigataan
dadka intaasoo milyan ah 2 qof iyo 3 qof maxay ahayd intaasoo milyan ayaa nahay ma arkaysid intaasoo milyan iyagoo ka falcelinaya hadday ugu badato dad yar oo hadday ugu badato 20 ah ayaa ka falcelinaya intaasoo milyan ayaana nahay oo dhahaya waxaani ma banaana kii kalena waa soo qaadanaya waa uu keenaa wuxuu leeyahay dayay waxaa sii dabayshanaya dayay saanay tiri sawiradeeda la soo qaatay meelaha la wadwadaa heblaayo magaceediyo 3 magaceediyo 4 meeshay ka imaatay. This is ridiculous. Absolutely wax la qaadan kara ma ahan. Shame on you waa idin leeyahay war waxaani wax war ilaahay wallahi ma aqaan dhiiga dhana ay kacay wuxuu ila kacayna waa gafka diinta loo gafay ma ahan qabiil aniga ma rabo qabiilkayga iyo diintu ma sinna qabiilkayga iyo maxayta kitaabka ilaahay ma sinna qabiilkayga iyo war qabiil iska day Soomaali oo dhan sheegaysa muslim oo dhan iyo diinta islaamka yacni kitaabka quraanka ah oo aan maxay ahayd la raacaynin kitaabka quraanka oo aan maxay muslimnimadiisa laga dhabshi oo aan ka run sheegaynin ma ahan wax sax ah macaadallaahi waa anoo maanta iraahda qabiilkayga iyo kitaabka waxa sareeya qabiilkayga xaraam waay waxaas ilaahayna ma ogola waana lagu dambaaba dhalinyaro jooga waxyaabaha maxay ahayd challenge-ga laga dhiganayo iyo waxyaabaha maxay ahayd mida hadda soo qaada markaas uu leeyahay day horta waxa xun inta keeno oo banaanka keenan fiisiyo ku raadina mid baan nin raga wuxuu keenaa naag qaawan markaas uu leeyahay bal gabadhan madaxuu ruxaaya madaxuu gacmaha saarana markaas uu leeyahay bal day waxay samaysay waayad u keenay ha soo qaadin ha soo kaxaynin ha sii dhaqaajinin ha maxay ahayd waxaan haddaad doonaysid xataa ka falcelis afkaaga uga falceli maxay ahayd maalin walba cawradiina beenta taal oo banaanka taal oo ceebtiina banaanka taal oo dadka waxaysan challenge ka dhigan baa challenge ka dhigateen haddana maanta kalaamullaahi alxaqan ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasuulullah ayaad 1 jeer u gafteen gaala idinka imaatay maqnuuda idinka yimid balaayo dhana idinka imaatay lesbian iyo gay wax darana idinka soo wada baxay waxaan aan la aqbali karin ayaa idinku wada dhex jiray oo social media soo wada caan bixiyay maalin waa mid ahaya arkaysa oo gacanta dharbaaxaya hebelo maxaata caadi hadda idin noqotay adinkiya la sheekaysana cadala ina dhoocil yaro inta soo baxdo ay kitaabka ilaahay ku jeejeesto ay tiraahdo qabiilkayga iyo quraanka qabiilkayga sare qabiilkeedii quraanka u sareeyo